أبتي وحان جوجي إيمي كما ديلو وانيقو أفر بلاد من جوجي بوري مكوبي بحويري هذا سيسا وضاقة بحويري هايدي أنا ضدك لو ما دارتي ماما سنة أيا حكا حيبتا متابعة سنة وإيمي كدوان أنا وير البان بجير نولا وان دي سلا دقال من وديك مقلي عنو نجوا ودو كاستين عن دول عيسي هاي إن لا بقف النصح ذا مواي نواكي يريد يضا ماما سنة وكيد مقلي سي هذا الكاس waxa weeyaan war maanta horta hadii maanta umadeeni waxa ka dhacay hadii xisbeen noqotay hadii ciise noqotay waxa laga dhaadhiciyay waa barnaamij laga soo shaqeeyay Mandela Katravan Katorski Katran Tonski Katravan Tinepki waagi madaratay dadkuna jahiliyiin ee Rabnaayo ay dibaatooyin lagu dhameey laga dhaadhiciyay reer barreer in magac loo sameeyo maanta in la yiraahdo war furlabe hadii aan maanta wadanka aan u dhigno ee waxay ku sheekayaan badni maanta hadii furlabe wadanka u dhigno ciidii ku noolaan mayso inta anaga ku noolaan mayno ayay islaan waa been waxaasi waxay idhaahaan yunus uu safar ku sheegaa waxay idhaahaan mamaasan talada maanta mamaasan maayn cid kale ma wadi karto waa been ay waa been waxaan oran lahaa waxa weeyaan war magaca maanta anigu furlabe kuma haysan karo shaqsi quraato maadaarta xukuumadda iyo hoggaamiyaha oo maadaarta maamulka haysta ee aanigu defeerada ma wax yarba waa inta oo jilib ma waa digin eeg wixii aan odhanay ninkaas idiga inigagu waajib aha ana inaan idaan isku haysta waxaan idhi ma raga iska saamax baan idhi tolkaya soo ma inaan idhi soo maqleen waan saamaxay inuu idhi soo maqleen maxaad ku haysataa inaan lahaa waad maqleysa soo ma waan maqlay waxa weeyaan wixii hadalkiida sida laastiga laga dhiga maaha wixii isagan aragtidiis uu ka hadlay annaguna waan u jawaabnay kolley meesha dee cid maaragtay dee iskaga ciyaarayna ma taallo isna dee damiciisi iyo raygiisu ka hadlay xaquuq buuna u leeyahay adna damacaagana waa ka hadli kartaa anna waa u jawaabi karaa adna waa u jawaabi kartaa marka ninkaas hadalkiisa wax lagu daala male ee waxa weeyaan tasho oo adigu haddaad mamaasan tahay haddaad ciise tahayba tala wixii aad leedahay iyo ninaam wixii aad leedahay wa adiga aan maqlayo warar fiican buu keenay wuxuu yidhi laba noo saxeexdo afartaba dhulka waa kuwa siiya annagana labaana siinayso noo saxeexaysuu ku yidhi waad maqlaysaa wuxuu kuleey jabuuti ba iyagaa baabiyey galbeed iyagaa soo baabiyey oo canfar siiya u saxeexay soomaaliyana iyagaa noo saxeexaya buu kuleey marka arrimaha inaad adigu aad ku baraarugsanaatid un baa loo baahayood wax ka heshid oo war waa sax waa sax maata waxa guuleeyay maadeer oo dhinac kale ka tusi maata dadka buuraati aad SSC la leeyahay deegaanka la saano degna ma garan maata isaf maata dawladda isaf ee SNM maata maxay yeeshay dadka la saano degna maxay yeeshay wax aniga shan faran ay yeeshay oo dhibaato anuu umarko waayo waxay noqotay sababtii ay isku keenay lahayd yakiibay baraarujin u sameeyeen ay ku mideeyeen way mirwaad dadkii bay maadaarta indhaha u fureen maata bi hadii maata aniga hadaa maaratay leeyahay xaqdo leeyahay war Itoobiya waxa soo baabiyay waayaka een xeebta waxa baabiyay waayaka ani baraarujin bay tahay wax dhibaato aan ka daba sheeganayo ma jirto waxa weeyaan maadaarta hadii aan ka imano taasi maata teena dalkeena hadan ka imano waxa weeyaan war maanta anaka waxaan dhigay Mandela waxa weeyaan waxa waa la socotay oo inuu wax reemanimo la ilaaho oo ministro la bedelayo inuu jirin oo wakaalo loo aamusay kala arkay waxa weeyaan anu sida igu maqara iyo degdegayna Djibouti maanta madaxtooyada wax madaxda election presidential dhacaya inuu la jirin dadka banooda waa sidii waagi 49 inuu xasidid mooyaanay aan xasan bulid ha waa ku waga Chris buku jiray waxa la yiri inta uu Chris ka baxayo laba sano dib u dhignaa la yiri ahayd marka Montaga waa ka boodinaa oo election ma dhacay la yiri ahayd ee dagaal caynki yaa la rabaa in la sameeyo imikano wax weyn aan fartii buu iyo ayay ragii tolkeen ay leeyihiin inigaan baashay inuu dhibanay madaxa uu salaaxayaan marka waxa la rabaa in ciise aan fareys ku jabto oo aan far ba meeshii qaadanayso ciisuuna uu dagaalamo oo halka iyaguna ay baashii aad wax warwada badan ba jiray adu bal soo murtiye remenimo aganda anagu macna uu sameynayaba ma arkayna hadii wasiir la bedelo oo waxa la wuxuu soo kordhinay jirin war waxa la wuxuu soo kordhinay ma jiray haba iska daayaan anaga wax naga galay iyo wax raac dhageysi ah iyo wax warwareyna midna umali waa wasiir aanan haba yaraate service soo kordhin
aan tayo soo kordhinayn, taariikh soo kordhinayn, tabar soo kordhinayn, aan shaqo abuur soo kordhinayn, nadaafad iyo qashin aan ka qaadayn meel maxuud noo soo taraya annaga dhagax meel laga qaado dhagax dhagax kayuse kayu waran maata aad iyo aad waxa weeyaan madartay meesha waxaan ka dhibanahay waxa weeyaan madalo qofka aragtidii maanta anigu aragtideedu waxaan dhiibayaa kullay videogaasi ama uu hari doonaa oo facebook waa laga daawan doonaa election soo socda oo dhici doona inuu dalka ka dhacay waxa loogu talagalay ina maanta noorka sidii waagii madartay noorkii siidka nigluga madartay nigluda wakhijay inay tiyo kale ay soo socoto xagga baggaagana gadabuursi baa qaadana la yidhaaho madaratay waxa la tuso ee ku midooba ee madaratay ku walaalo ilaahay naga yelo aamiin aamiin wa ku salaamaya maantaday aadi ya la salaam aleikum war wa soo gabagabeenayna hadii tacid soo qabsanaysana ma arkayno dooduna waa kaas halkaabay taagan tahay nib ra'yigii buu ka dhiibtay cid soo qabsanaysa ma jirtaa oon soo qabto ya war ku soo laaban maxaa la dhahaa rorayow markuu soo galo baa la soo qabsanaya maxaad soo qabatay ayay soo la maxamed cali baan wareysanaya waxaan leeyahay qashinkii magaalada maka gurtay guriga qabtay السلام عليكم مسيو البريزيدان دو كومين الو ها محمد علي السلام عليكم ماندلا الله يسلمك كنت جراوة وانت وانا يا كود هاي شاري من حاجة توسك اقرا يا كود هاي هاوشي واحن كويدين يوم كو صوى عيهورتا هاوشي اد وحل سارنايد ايه مقالة دا ايه نظافة دي دا نبا ايطاليا نبا وحولي هاي wuxuu leeyahay liin buu leeyahay waa anigii ku warnay wax ku tuumaynay oo qoon iyo karti ku tuumaynaan hayda maxaad magaalada yare bilbila uga guri weyday qashinkood shaqo oo ugu sameeyday qorshe waa kan kulahaa maalintii u dambaysay lahayd waxbaan wadwadnaa maxaad ka qabatay ba horta arintaa qorshe uu socdaa si fiican buu socdaa bajaajadii ugu horreeyay oo qoradii la siinayay tiirigood ka dhaawatay waa umalaynayaa qorshiina de qorshe waxa maalin iyo labiyo toddoba cisho ku gala maaha magaraasha hay wax badan baa maaragtay isfurfuray isbedela taaban kareera de waa dareemi doontiin insha allah erbaa kuma qabna waan gartay maasha allah hay way socdaan horu rajo weyn waa qabnaa waa dalkii doontiin isbedel maaragtay abeen iyo laabda guddiga dishes kaga dhignay ma dadka hawlo badan ma ku jiraa wadarkii buu jiray aan kula kaftamay adeeraba dee rajo badan baan qabnaa iyo waxba adeerkii doontiin buu odhan jiray waad ogeyd inaan anigu ahaa raggii dee adeere maaragtay hawlaha la abaabulinayay haddaan jannada galaynaa unbuu naga odhanayay marka wuxuu ma iska rajo ku nool unbaa mise waa wax la taaban karo oo budgetkii shaqaalihii ka go-an tahay dadka iniga niga go-an tahay inigu inaad isxil saartiinood xag dhaqaale iyo xag administratif ba aad ka soo dhalaashiin kolley dad shaqaale a lama waaye waxna shaqaale unbay u baahan tahay horta ideyadii iyo xildhibaanadii xilkan haya inaa kalabar la siiyaa muhiimo la tuslo diwaarkuuga waajibkuuga iyo sharcigooda formationgiibaa nin kasoo dabagabeynay maasha allah afar urur oo ree belbelaana maalgelin baan u rabnay haye maashaallaaan fiirayaa aaa kasoo ururinaya waayo ayay iskugu keenayaan maasha allah xaggii kale maaragtay ufiidiga inaan maaragtay
وأنا أقول مسؤولية مركز الوزارة جاب كعونة وقليا وارون تادا إن أوفيدا قلادة أوفيدا دان كولام أوفيدا دان كولام ما ملا فريستين أو شير وين شير وين ها
ونفترض بجونا إن مدحينا صوص عادي من حاجة يعني واحد معقولة جريتان كده بحطها يو مارك أيام بتوحنا بواحد كله ما و و وروان وان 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 درامينا إن رجي تلقين هاي نيدهين هذا كل كان كدرجني إن أنا دبدي بيلا عبني reer ka kala hanu dibno reerkaasi waa reer dhulka nalale waa reer wadanka degan oo aan farto waa dad wadani ah waxaan ku uuri anigu wax alla wax aan igaga jaban ma jiro hadii cadaalad iyo sinaan laga helay eegi dhageyso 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 inaad ha eeg waxa dhacday cundufa loo dhiibay cadayti iyo gadbe saddexda meelood ba loo dhiibay waxa lagu heshiiyay dadka in luqadooda loo ogolaado inay wax ku bartaan biyo loo sameeyo iskuullo loo sameeyo budget kana dawladda dhexe ay dawladda Soomaalidu ay bixiso iyo heshiis lagula galay waxay yidhaahdeen olkii geetu ku jiray awowgii olkii waxay kulu aabihii ku jiray aabihii baa kii waagi boqor maxay naga dilay waar waxaan ku dhahay hal dhabaalaysi unbay dadkii ku sameeyeen oo raggii oo iska fadhiya unbaa la yidhi awowgaaba olkii geete iyo madax ka ahaa ama maxaan ku dhahay group chef group ahaa marka raggaasi meesha ay nageynayaan de iyagaa garanayo haddii wax loo dhiibay anigu wax aan ka xumahay ma jirto haddaad inigu garateen ciise haduu ciise gartay in loo dhiibo shaksiyan waxaan u arkayaa halba halba waad u arkaysaa maasha allah waa shaksiyan warraygaaga waan soo dhaweynaynaa waan soo dhaweynaynaa كاسلاي محمود كمقلب ها ما هاتي كسوير علاقة كاسلاي كونكشن كا يلو لور إنسا إنسا جمودي ما تعلى ها إنسا جمودي إني مدوران جعران وح لقب مرمانا إنا مدخل مدا عفر لوري وابا حلبة war wuxuu iska wareejiin maaha wax aanay la dhameeyo la wadaagayay maaha wax weyn wax loo baahay aanan ninka makabanayo ma ku soo celinaya dhe waxaani waxa la isku haysto mamaasan naciib maaha eeg ha mamaasan naciib maaha waxaas waan ana ka sheekeyay waxaani war waxaan mamaasan naciib maaha xasan guuleed baan taariikh laba life baan kaga sheekeyay ayaa ina dhageysteen kala mooyeen waxaani maalku meeshi ka dhaadhacay xasan guuleed allah raxabo ayuu yidhi war cidii wax iga tabanaysay cidii aan dulmay cidii aan waxuun maalin ku sameeyey ha igu timaada guriga baalayda beebal ku yidhi aduun dema waad yareed markii ma jirin de wax xasan guuleed ka cabanayaan kuri markuu meesha joogay kursigana waa adigii garanaya de waxa magaalada xiin ka baxayay iyo wudhudhudhada lagu hayay marka wuxuu maaha qabiil nacayb horta inay dadku cuqdad qaadin qabiil nacayb maaha wuxuu waxa weeyaan wuxuu hadla ka yiraahdo ha oo ii sheega waxa tabanaysiin ha madaxweyne maxay daalay jiro joog bay yiraahdeen jiro joog de way absoonayaan wax wada absoonayaan jiro joog kan bay ku hayaan dadkan bay na taqan kuuga ku jirin tababar iyo tacliin iyo dhaqan ku filan ma helin si ay si qurux badan wax u taran karaan iyagu dowladnimada protocolka ilaalinaya inuu dowladooskiisa sheekaysa son des gens qui n'ont pas encore marte maturité ga ma bislaanba ma bislaan ha islaashay baanta tika tusala ku siiri islaanta Soomaaliland yaanyada ku bisha ama Soomaali yaanyada ku bisha waxa koranaysa madaxweynu dastuurka qodobkiisa labaad shirkadiisa saddexaad ayuu jabiyey akademika maca jaamacadda ka dhigana dastuurku inta degreen ka kooban yahay dastuurka wuu akhriyaa naa run war marka wax weyn way bislaadeen dadkani afkooda wax ku bartaan Soomaaliland iyo Soomaali iyo Ethiopia dadku waxay maaragtay looga furfurayay inay dowladnimada sharciga dimuqraadiyadda dooda waxaas oo looga fiicay waa dad afafku ku bartaa iminka kilalka canfarta afafna lagu bartaa kilalka soomaalida soomaali kilalka xabashiga xabashi oromada oromi oromada oroma oromada oroma lagu bartaa lagu bartaan ayay maskaxda u furfurantaa waa sax taa hadalka warun arun warun warun taadal mas'uuliyadda ayaa laha mas'uuliyadda aqii kale faransiiskana marka rubuc kilo noo daro ayaan qanjiro ka fahminaada mas'uuliyadda de dawladda hale oo de waa dawladda waxa la kubcinayaa iskoolada waxa lagu biiriyay koolo biilaaga
مركب ما واحد لا مدحوينة مدحوينة جرو جوج للي هي إنه ودوك الدبات كجرو تبغو مو أجو ما أنا سهم كذا قا ورواك السلام وريا محمود وروح كوري وروح كوري ور أنا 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 أقول جي أنا أنا أقول جرو جوج بانكله واقو السلامي هاوشا نظافتنا مقالنا بالعيد السعودية ريب جيبوتينا اسكي هاي اسكو ابابولو ريب العوس اسكو دا اسكو ابابولان ريب البلان اسكو دا اسكو ابابولان نيول بحافد ديسا حافد ديسا دمان كاري لكن وعلى يرين سيدان سيكر دون با وحلوغا قبني وعي قلين نو سمايا وعلكم وران كاري ما ها وعي قلين نو سمايا دادك وعي قلين دعالو قادو دعالو لسولا قبصدو معارض محافي شعب دورت سارتو هوسه رب دمر هويو آبو وحويان إدافتني إن وحلقة قبطو ورشي ناكو حلو ما شاء الله ما شاء الله الله أني لقرب قال هاي أدبان كو سلام عليكم سلام عليكم وانسوق بقبيني هدي تهدبا اتخلو السوق بسن السوري هاي عمفري ورسوق صالح بليتي على سبيح ما نركي كومسير على سبيح معولي كومسير على سبيح لوكي مدحوين أنا نقدقى وديقى أركي على سبيح ما تريد كسميري سين تريني ودكن نقطن كومسير هاي صالح بليتي سوق بسدي صالح بليتي ها السلام عليكم عليكم السلام مدلوا موسى النقضية أي رير محمود بينا كتب